waxa soo gabagabowbay tartanka kubadda cag ee waayadan ba ka socday magaalada jigjig ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ku tartamayeen gobollada deegaanka Soomaalida ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo isku soo hadheen gobolka Jareer iyo gobolka Qorraxay waxayna ka soo qayb galay gabagabadiisa ka lagu soo xidheeyay tartanka kubadda cagta qaar ka mid ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada Xasan Maxamed Xuseen wasiirka xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha Xasan Faarax iyo macallinka dhanka ciyaaraha wadanka Itoobiya Abraham مسؤولين ترب بدن لامها أمني كدولة دكان كصمارة تاجر يش لفظ عيارتوي أو غران كسب يحدافيي بهذا ورباهين توحنا قوش الرعد قبل كشرر أو قول كلها كبديي وحنا عيارت الصوحديتان كدي كان لوسير كدل يرتي عيارها حسب فرح وحنا يري إن عين صاحبنا عياره ترتن كي تدواد دكان كإسلامر كان وحنا وهم بليين يا كوهدا هريال كا deegaanka noqotay ee halkan ka qaaday koobkii oo ah kooxdii ka socotay gobolka Jaraar waxaan leeyahay hambalyo sidoo kale dhamaan kooxii kale kaalinta galay iyo kuwa aan kaalinta galin waxaan leenahay waxa guuleystay deegaankeena waxa guuleystay ciyaaraha waxa guuleystay sharafta iyo ciziga dadka Soomaaliyeed ee deegaanka wasiirka madaxtooyada ayaa isna halkaasi ka hadlay kooxaha kala duwan tababarayaashooda kuwii garsoorayaasha u ahaa iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh waxaan leeyahay waa ilaahay mahadii haddii ilaahay ina soo gaadhsiiyey gabagabadii kama dambaysta ahayd ee lagu soo gabagabaynayay ama lagu soo xidheeyey ciyaaraha gobolladii maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ee sanadkan 2012 taariikhda dalka Itoobiya ugu dambeyn waxaa bilada lagu doosiyey tartamayaashii iyo ciyaartooyadii ka kala socday gobollada deegaanka iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka iyo maamul magaalooyinka deegaanka.